سياسي عبد الله إبراهيم حاج حسن oo kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliland oo saxaafadda kula hadlay magaalada Baligubad ee xarunta gobolka Hawda, gaar ahaan goobta lagu qabtay shirweynihii lixaad ee ururkii SNM, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee waddani oo sheegay haddii doorashadu qabsoomi weydo inay samayn doonaan qorshe kasta oo ku waajiba. Cabdullaahi Ibraahim Xaaji Xasan waxa uu caddeeyey in xisbiyada looga fadhiyo inaanay khalkhal gelin nabadgelyada Soomaaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Xalay Toole, baraan ku sugnaa xarunta gobolka Hawda ee Baligubadle, waxaa ii muuqatay dhacdo aad iyo aad iyo aad dareenkeeda u leh oo fajicisa igu noqotay, oo runtii aan weligood looga baran hogaamiyaasha asxaabta qaranka hogaamiye kambayn noocaasa galaa aan weli dib waxaan ku dhacaan hore inoo soo marin. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi wuxuu hunguri kaga jiraa inuu dalkan madaxdiisa noqdo. Waxa uu hanweeyey inuu qaranka Soomaaliland hogaamiyo. Halkaas ayuu u taagan yahay oo murashax u yahay inuu madaxtinimada dalka ee horena uu dee madaxweynaha maanta murashaxii ku xigay ahaa maantana meel buu waxaan kuli marayay. Xalay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi dhaawac weyn oo siyaasadeed ayaa gaadhay runtii. Qaranka Soomaaliland miisaankii iyo martabadii uu taagnaa aad buu hoos uga dhacay. Kulankii shalay wuxuu ahaa kulan qaawiyey xisbiga wadani. Hadalladii murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi uu ku hadlay aad waan ku celiyey, oon dhegaystay, oon ku celiyey, oon isla waxna wax lagu cudeeyeyba oon ogaaday inay wax xaqiiqa tahay oo aad iyo aad iyo aad ula yaabay. Waxyaabaan la yaabay waxaa ka mid ah isagoo mikrofoon qalba dhinac ula socda, soo xabadda isu dhigi maysaan, xabadda soo isu dhigi maysaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay arrintaasi xusuusisay aan dhalinyarada u caqli celiya gula haa bay lahaayeen, waanu xabadaan isu dhiganaa bay lahaayeen. Aad baan uga xumahay runtii dhalinyarada laftooda sidaa ku hal celinaysay. Cabdiraxmaanow, xabaddii hore iyo halgankii hore iyo markii dalkani dhirtan hoostiisa loogu shirayey iyo markii ina rag kala baxay ee dalkani uu baahnaa rag u dhinta, raggii nuurigooda meelu maray la waayey baad ka mid ahay. Anoo xurmo kuu haya muddo dheer ka bacdi oo qarankani himilo badan gaadhay oo uu ka soo kabtay dhaawacyo badan oo uu halgan ka soo gudbay oo mushaakilaadyo badan ka soo gudbay, maanta kii ku hadaa qilaas oo xabadda isu dhigi maysaan ma tihid. waxaan murashax kuu soo jeedin lahaa inaad arrintaa qaranka Soomaaliland xaal ka siiso. Wixii ummaddan qabanayay may ahayn. Waxaa kaloon la sii yaabay oo aad uga sii fajacay oo cajiib lahayd nin dhalinyarada ka mid ah oo ragga muddo karkee soo socda ka mid ah ayaa yidhi halgankii baan ka habsaama. Yuusuf nuux Yuusuf waa tadhase Yuusuf oo adiga iyo anigii iyo runta ay halgankii waynu ku habsaan, laakiin raggaa wada socotaan halgankii kamay habsaamin ee halgankii daaha dabadiisay galeen. Cabdiraxmaan Ciramaanadii halkan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo hebelo badan Cabdillaahi Xuseen Iimaan iyo Maxamed Kaahin iyo boqolaal haliyeeyey oo qaarna socdeen qaarna maanta nool yihiin. maalintii Yuusufow ay dalkan u halgamayeen, maalintii dhirtan hoosteeda wakhtiga dheer shirka la ysku qancinayey ee nidaamka dimuqraadigii shaqeynayey ee codka lagu kala baxayey ee loo halgamayay wadatashigu socday, maalintaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo Ismaaciil Aadan Cismaan oo xalay Toole abuurka sayidhayey raggii halganka ka gabaday bay ahaayeen ee wakhtigaa u shaqeynayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayay. Ismaaciil habeenkii Muuse Biixiye ragga la midka ay dalka soo galeen Hargeysa wuxuu kaga baxay dirac, isa taariikhu qortay. Imankana laabgaraaciisa iyo ahl iyo hanjabaadiisa iyo haytigaadiisa xalay u aad iyo aad iyo aad baan u yaabay. Dalkani wuxuu leeyahay ciidamo heegana oo nabadgelyadiisa ku filan, wuxuu leeyahay dad uu tacab badani ka galay oo qiimaha uu taagan yahay uu la weyn yahay. Waxaan arkayo waxaan kuli goobta ka hadlayay
xildhibaan maxamed xaaji yuusuf waabeeyo wuxuu dhalinyarada isku mid uga dhigayey intiina halkan fadhidaa burco gashay buu lahaa waabeeyow dhallinyarada yaan la qaldin burco raggii galay tacabkoodii waa inaga ku faanaynaa waataad xildhibaanka ku ahayd waataad madaxda ku tahay waataad ku doodayso waataad ku hadlayso hataa xabadda isu dhigtaas iyo mushaakilaad kale curinayo wax laga shaqaynayo xabadda maydaan arage xabaddu way qadhaadhi biyay waraabiyay baa ka dambayn doontaa ugu dambayn waxaan baaq u diraya xirsi cali xaajaas oo sheega ama sheegta amaba inoo sheegay inuu kaara jiray xilligii halinka isna manhaajyadoo dhan baa la baadho waa lawa xirsi meeluu halkankaa haddana dee qofka ilan dadku ismay wadagarinna halganka qofba maalin buu ku biirayey xirsi kaaraa jiiday xirsi ilaahay kaaraa kaa nabadgeliyey haddii kaarii faqashtaaad ka nabadgashay oo aad kurka goyntii baabuurta ka nabadgashay oo qaranka wixii dhacay aad ogeyd oo wallaahi kaaraha nabadda soomaalilan ilaalinayay kama nabadgelaysid waan kuu sheegaya wuu ku jiidhaya haddaynu qaadannay taa horo kaaraay jiiro waan ka noole xirsow taa dambe saaad uga badbaadaa way adagtay balaayayaan laga shaqaynin aan jirin nidaamkeenna dimuquraadiga aynu nidaam siduu u socdo iyo hawshiisa aynu waxaan kuhi aynu ku soo noqonno ayaan leeyahay war marka la yidhaahdo waxaan kuhi muxuu ahaa keligaybaa xisbi ah oo xeerarka dalka yaalla aynu dabiqi weyno oo haddana aynu ku darna soo xabadda isu dhigi maysanoo caruur dhallinyarada aynu qaladno oo iyaguna haada guraan oo cid tuuq tilaadaba laynaga waayo waxaan kuhi ummad noqon mayno horaynu u soconaynaa dalkeennu nabadgeliyuu ku nool yahay hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood u ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.